عيد مبارك كل عام وانتم بخير. مقالة قرنية حرنتو قبل كركار ايه كميد اهم مقالوين كواوين ام مانتي سيدا وين لوغا عيدة ايه كتا لقو بلا دا بونتلان بقلال دا دوينا ايه اسوغو صوبحي ودوين كواوين ايه كدحيا لما مقالة قرنو ايه قوبها اللوغو تكذا سلاة دا عيدة وحا ايه قونا كسو قيب قليسا تكشا دا سلاة دا عيدة مسوليين تا اي كميد يهين مامول كهير قبل يهير دقمو وسيرك وسارة دا مالية دا دولة دا بونتلان iyo boqor burhaan boqor muuse ay uga horeyntii ayaa waxa si wada jir uga hadlay goobta salaada oo khudbada dheer ka soo jeediyay hambalyana oo u diray ummada muslimiinta ah mas'uuliyintii ka soo qayb gashay tukashada salaada hadana ma jirin meel lama gaari karo ee runtii qarro waxay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan xagga amniga waxaa la rabaa in la sii horumariyo in la weejiro in la wada shaqeeyo in gacmaha la isqabsado meel kasta ay joogno ee runtii مبارك عيد مبارك عيد مبارك كل عام وانتم بخير ما انت ومدى الصومالية ومدى الإسلام روح يكون عيد يساء عيد الليلة عيد الوحى تاسو ومدى حاج كجوكتا ما انت جوان عرفاء وحالي انها ومدى الصومالية ميلي جوان ومدى الإسلام كاهي تقبل الله منا ومنكم الى صالح الاعمال وحنقوها مبليين يا عيد عيد الضحى waxaan leeyahay ilaahay aqaashi wanaagsan la soo camal falahayna ka aqbalo ciidda ciiddeedana ilaahay nabad iyo barwaaqahayna ku gaadhsiiyo taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal bacdan intaas waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer puntland meel kastoo ay joogaan inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada puntland asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan bulshabeynta islaamka ee ku nool caalamka daafihiisa kala duwan waxaan leeyahay hambalyo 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 kullu caam waantum bikhayr taqabal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal farxad weyn bay noo tahay gaar ahaan waxaan si gaar ah usi hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanin daljoog iyo dabadjoogba gaar ahaan waxaan aada usii salaamayaa oon ugu hambalyeynayaa dhallinyarada bulshaweynta muslimiinta ah reer karkaar gaar ahaan dhallinyarada reer karkaan aada baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno munaasabada weyn ee ciid ilaadxaaga ka kula tukanno bulsho weynta reer karkaar marxadda weyn aada baan ugu faraxsannahay waxaan leenahay ilaahay hanaga aqbalo acmaashii aynu soo gudanay 10 beri ayna soo dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan reer qadhoodka iyo dadka ku nool gobolkan karkaar iyo guud ahaan puntland soomaaliya ciid mubaarak ayaan leeyahay ciidda tan insha allah ku ciida ciid farxad leh ummadda oo dhan waxaan u rajaynayaa insha allah inay barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo waxa weeye guul ay gaadho meel walba kula nool yihiin khaasan ummadda soomaaliyeed kasii khaas ahaan ummadda puntland waxaan leeyahay kulu caam waanta bukheyr ciid wanaagsan calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed hambalyo hambalyo meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo ku iida kullu caam waantum bikhayr dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogaan khaas ahaan ummadda soomaaliya khaas ahaan ummadda reer puntland waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta reer puntland magacaygu oo ah cumar cismaan abukar munaasabada ciidul adxa maanta aad aad baa ugu faraxsanaa maadaama aan ku ciiday gobolka karkaar gaar ahaan magaalada qardho ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyay boqor burhaan boqor muuse hambalyana u diray ummadda muslimiinta maanta meel kasta ay joogaan khadra wabari ciise idaacadda iyo telefishinka city magaalada qardho